بسم الله الرحمن الرحيم. ما انت نحب قال ان شاء الله توبيك له مهمه او ليرادو ان انيميا ده كده عاده تتكليها او يعني كليها انو شقينين او انيمي اوف كرونيك رينال فيلير كقبا او يعني دتك كل ودك لو شقين انيمي قبا تقدر تريد كوهاي بلا انت راح شكل دتك لو ودك ليوت ان او شقينين انت بدل دايلس كلو سمايو تي هاف انيميا بحكرة أسئلة فاهمة من المقص سيدي أوليين وعشرة كجاوب دون سيدي أنيمي ويسهل مركة أنيميا ومركة يعني أنيميا في كورونيك رينال فيلير أما سي آر إف وأنيمي ذا وكومن فيجر أوف ذلك قوى سي آر إف أما كورونيك رينال فيلير كأما لابد كلا أن وشقين وهو كلا أن وشقين وهو أما فشل كلوي قبعان وقال نحو أنيمي كومن فيجر وهي علامة عن كويين او انيميا اي قبان مركا ان انترفيرت انيميا انيميا مركا هي كتيميد وحلي هذا محل يقع انيميا ريزلت فروم انيميا كتيميد فروم امبيرد اندوكراين ان اكسبريتوري فانكشن اوف كيدني يعني وحا ويكن كويا ما ام وصلع كويا ما ام ضعف كويا ميد ان شقادي كلدي يقمنيسو اندوكراين فانكشن كا اني وحو سميسو سبيشلي انا وحنا سميسا ان ايريثروبويتين الاثروبويتين كان انا محاوله سمي الاثروبويتين و ان كبليير اوين ان جيرك المركه هي هايبوكسي او غا جيرك غلط اوتوماتيكال كلين حسب مسا الاثروبويت الاثروبويتين بحي بون مارو وحواي ولي هي دير از نيد اوف ان هيماتوبويتس ان دادو بلاد فورميشن ايرجنت له حلو باهي ار بي سي له باهي مركو اس كبليير و طلب كنوك او حق بنيا كلين كقاده و حكينيا جيرك ما جيرك قاده و حكينيا ان بون مارو بون مارو سيس قسمين سا يعني حمر سا بروسيس اوف بلاد فورميشن او هيماتوبويس كبرسا ماركا ضعف اندوكراين فاشن ماركا قفكا تكليه وكجري هي ذير از نو ايريثروبويتين ايريثروبويتين 90% waxaa lagu sameeyaa kilida en halka 10% lagu sameeyaa beer ka lagu sameeyaa marka hadii anaga marka bone marrow weena dalab ku sameeysa iska ma sameeysa dhig waa alaabta dalab laga dalbada oo sameeysa joojiyo control waxa la control gene cell leedahay waxa la you have to stop marka limit kale gaaro marka just waxa waaya en in kilida marka waxa waaya en hormone ka kama kan oo erythropoietin hormone hormone ka duusay jirna there is no production of rbcs there is no production of rbcs ama decreased production of rbcs there is anemia laa qodob kale waxa waaya dadka kiliya ka jiran cilad kale qaba waxa waaya in kilida wasakh inaga saartaana jirkeena wasakhdaas oo jirka saamin cells ka qaar saamin ku yeelanaysa wala tissue qaar saamin ku yeelanaysa anaga en scuder of ati waxyaabaha saamin ku yeelan karaan ee bone marrow ee sida habkay wax soo sameeyneysa marka waxa waa innovation ay ku sameeyaan laga yaabo marka tii wiilada anemia ay u qabaan anemia laan kelidii erythropoietin ma laha hormone erythropoietin soo jirin waxa waa bone marrow si barbar wax ma soo sameey karto ilaa qofka orally loo siiyo erythropoietin sida uu dhacdaa marka wax la yiraahdo anemia of anemia chronic renal failure ka ko waxa waaye qodobkood waxa dhacaysa loss of endocrine function of kidney dadkan oo kiliya ka jiran oo kiliya oo shaqeynayaan shaqada kiliya ee qabna soo endocrine function ka waxa waaye loss ay ku dhacayo maxaa dhacaysa waxa waa kiliya waxay sa awoodin in ama fashil xakamaynas in erythropoietin la soo saaro taas oo waxa waaye erythropoietin plays major role in process of hematopoiesis maxaa there is no erythropoietin waxa waaye there is no proper hematopoiesis qadab kala waato hawaaye kelida inay hawaaye la iskareeso kelida tuusan u shaqeynayn waxa meeshka baxaya qashinsaarkii qashinsaarka kelida tu ka baxo laba qaab ay u sameysaa marka qashinsaarka in inhibition qashinka oo salaam retention kareeyo yani qashin waxa ka wadaa yani waxyaabo toxic particles ka jirkeena oo metabolic productiga qashinka caadiga ka maalaya metabolic productiga oo jirkeena soo sameeyo in la soo saaro through ayda la maray kaada la maray urination waxaanay kartaa in toxic hala products kaas ay inhibit kareeyaan inhibition of erythropoiesis sidoo kale inhibit kareey karaan ku inhibit kareena anaga jirkeena maadaama waxaan dhahnay kelida ay shaqeynayaan oo qofku uusan productiga uusan hawaay iska saari karin retention sameeyaa way ceshana ma jir jirka haduu ceshado en tusaale ahaan kale uric acid creatinine iyo urea waxyaabaha oo toxic productiga haduu ceshto jirkeena ee dhacda astemia kale
cishto waxaa dhacaysa in ayaga waxay saameyn ku leeyihiin maadooyinkaas ee toos direct u saameyn karaan proliferation iyo differentiation of erythroid precursor cells bone marrow joogo balse laga soo farcamayo celleski ayaa waxay ku samayn karaan inay saameyn oo inhibit karaan oosan wax soo saar lahaan waxbaha soo samayn inhibit karaan oo ah proliferation aysan dhicin differentiation ay dhicin waa inhibition of erythropoiesis all metabolic inay inhibit karaan yani toxic productive haddii jirka uu cishto oo retention ku sameeyo oo jirka la iskama saari kare iyo in sometimes ay dhacdo inay yareeyaan cumriga RBCska oo circulation-ka jooga inay shorten of red cell survival sidoo ku sameeyaan waxaa la yiraahdaa dadka wax la yiraahdo chronic renal failure qaba activity-ga hexamonophosphate shunting-ga pathway-gas energy production-ka anaga noo qaabilsan mostly wax la yiraahdo RBC production-ka RBC prevention-ka sorry anaga hexamonophosphate shunting-ga haddii ama pentose phosphate shunting activity-gas ay yaraato anaga RBC-ska mis difaaci karo maxuu iska difaaci karaa oxidant damage oxidant damage-ka iyo hexamonophosphate shunting-ga embedded pathway-ga waxaan kusoo sharaxnay haddaa u laabataan glucose 6 phosphate dehydrogenase deficiency-ga ayaan kusoo sharaxnay marka hexamonophosphate shunting maxay sameysaa waxay sameysaa RBC-skeeda difaaci u taha prevention maxay ka difaacdaa oxidant damage oo ah daawooyinka maad hydrogen peroxide daawada ku jirto special antimalarial drugs quinine-ka ama some chemicals haduu qofka uu qaato kale ama wax la yiraahdo marka baba beans-ka xataa waxaa ku jira oxidant free radicals kaasoo dhibaato u geysan kara RBC-ska marka qofka kelidu ku jiraya hexamonophosphate shunt activity wired RBC-ska wax difaaca ma lahan yani wuxuu halis ugu jiraa in waxaa oxidant-ga ay damage gareeyaan kadibna sidii lagu burburiyo marka waxaa waaye taas oo ay u dhaceyso in cimriga RBC-ska uu soo kaabto due to waxaa waaye in uusan prevention uusan lahayn oo pathway-ga ama pentose phosphate pathway-ga uusan waxaa waaye activity-ga uu yaraado activity-goodu uu yaryahay dadka qabo chronic renal failure marka saddexdan labadan ku soo koobnay in shaqadii wax soo saarka yaraato oo erythropoietin la soo sameyn in shaqadii removal-ka ama excretion function-ka ay yaraato excretion-ta yaraatona oo wixii toxic particles-ka la saari waayo retention u dhaco waxay saameyn kartaa erythropoiesis-ka waxay saameyn kartaa in cumriga RBC-ska inuu soo gaabto clinical and laboratory features-ka especially marka of chronic renal failure-ka qaba kale anemia inta badan waa nabadi nool oo normocytic normochromic anemia with normal reticulocyte count telephery waa normal yani sida caadiga barcelska aad loo arkaa marka barcelska maxaa waaye barcelska waa tan this is barcels waa normal cells waaye barcelska waa yaris ku dhawaalaha platelets waa barcels ama waxa loo yaqaan genocytes inta badan most of the slides wada aragtido kale hata qof oo taqaan chronic renal failure qabo kale dhiig soo qaad fiiri marka waxay leeyihiin varicella with many tiny regular and waxay aad mudan tahay oo places projection on surface kaliya oo aad u yar tiny bone marrow abyss hadii la fiiri bone marrow samaysan soo qofka wuxuu muuqdaa in celleska bone marrow joogo waa xawaan ama solar waa bone marrow dhibaato kuma jirto yani wixii kili waxa jirka wax ku jira dhibaato u geysanaya service ana normalo celleska caadi waaye wax soo saar ma jirto with no production normal maturation ka sequence ama defect ma jirto bone marrow plus celleska caadi waaye plus qaabka oo maturation sequence ama qaabka fankarayaan si isku xigaan kale waxa waa idana normal laakiin saameyn kala jirto oo ah yani kilida shaqada sida barbarka ay ma u qaba karto bol maro dalabkiisa si sax uma imaan karo ayada sales ku joogaan sequence qaabka caadi normal u sameeyneysa laakiin waxa waaye dalabkiisa sax u imaanin ama waxaa dhici karta in toxic particles-ka ay directly waxa waaye effect kareeyaan ama ay saameeyaan habka sales-ka u sameysmayeen ama u badanayeen plus habka ay u qaangaarayaan in la saameeyo waa kana marka bar sales marka blood smear in chronic renal failure showing numerous parcels aad badan waxa leeyahay many parcels ama waxa loo yaqaan genocyte ama genocyte waxa dhici karta aad u arkaysaa
marka oo false parcels ay jiri karto oo hadii aad markii long storage ay dhacdo kale sample ko muddo xoga ay taala ka aad u badno hadkan aad u tir badan laakin aad u badno xoga waa arkaysa marka la joogo yani delay sample testing ka dib la sameeyo kale oo yani dib loo dhigo sample ka in la baaro dhiig especially marka bilaad film la sameeyo qeyra idin jana insha Allah in isbuuc soo socdo iyo cashir kale ayaa isku imaadoona ducada yanaga la iloobin hadduu ilaahay raadiyo.